farmaajaan ugu ma filayn in la doorto runtii mucjis rabbaani bay noqotay nin aniga de marka la yeego dhalinyaro ah oo araa wada runtii isbeddel iyo soomaalnimo iyo somali nationalism waa ku maqlaa khudbadihiisa waana ugu duceeyaa in ilaahay ku gacan qabto laakiin arrin sahlani isaga iyo ciddii kale timaadaba waxa u yaala waa wax aad uga weyn waxaa maanta ama hargeysa yaal buuhud la iskaba dhaafuurkeeda waxa yaala waa wax aad iyo aad iyo aad uga fog wax badan oo badan oo badan oo badan baanba gacan soomaaliyeedba ku jira waxaanu khasabna ah waajibna nagu ah tawishta muwel in ilaahay u sahlo laakiin waxaan anigu ogahay oo ay khaatumo u samayn karaan oo ciidan ay khaatumo ka dhex qorayaan anigu waxaan u malaynayaa priorities kale mudnaan kale oo badan ayaa ka horeysa annakana in puntland warka iyaga war puntland uma aana wakiilan nagama wakiilaha nagama noqon karaan xamar hadday rabto inay nala hadasho dee waa yaqaaneen adreska iyaga waxaan u malaynaya inay yaqaaneen.